dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Gebile ayaa cabasho ka muujiyay adeegyada arrimaha bulshada ee ku gadaaman, isla markaana sheegay inaanay haba yaraata haynin wax daryeela oo ay ka helaan dowladda. Dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Gebile oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxa weeye artaalkan waxaan isugu nimid naafada wad arkasiin waxa weeye dad waxaan nahay ka mida bulshada oo ilaahay abuuray. Waxa weeyaan ninka cagaha qabaa wuxuu helo inaanu helno xaq baanu u leenahay. Taa awgeed ciyaalkaygu ciyaalaanu dhalnay waxbarasho ma helaan ciyaaladuu jaamacada ma helaan iska daa jaamacadda haddii billay ku yeesho bisha labaad la soo yaryahay. Ninkan cagaha qabaa dowladda u shaqeeya wasaaradda u shaqeeya halu meel lama shaqeeyo nin muwaadinana waa shaqaysan karaa qalin ku shaqaysan karaa wuxuu qaban karaa qaban karaa. Qalbiga naafo kamiyo hadaa lagu naafo kahay hadaa lagu naafo kahay qalbiga naafo kamiyo waan qaban karaa laakiin maxaa keenay cadaalad darro. Waxa isku raacday Soomaaliland cadaalad darro sheekh wadaad qanacsade in cadaalad darro naafo ku sameeyaan qoyasaan isku raaceen. Kow waxaan ku cabanaa maadaama haddaan nahay dad muwaadiniina oo marka laga doonayo foodka de dad waalan ma lihin ninka waalan food lagama doono dad miirkoogii qaba xiskoogii qaba qalbi yaalna lagu xama sheegaan waxa weye marka foodka laga doonayna guryahaydaa laga soo ururiyaa waayo dowladdii hore kulmiyey tan baa dhahay baan lahay tanna siriya sileeg wey in wasaarad loo shaqeeyo waxaa jira ee kale waxaa loo shaqeeyaa daabshiiloo kale tala soomto kale shirkada loo shaqeeya nin keliya oo naafo oo ka shaqeeya haba yaraate ma jirto. Waxa weeye markaynu inagu isku naxariisanno ilaahay aanu naxariisanaya kow waxaanu alxaasil almuraad waxaanu leenahay dowladda si deg dega waa inay shaqo noo siisaa. Waxa weeyaan siday walaalahayo ay sheegeen xogayaha iyo afayeenka iyo guddoomiyaba maanta waan odhanna waxa weeyaan siday sheegeen horta dee waa baahi waxaa isku kaaya keenay soomaaliduna waxay ku mahmahdaa hadh baa la ag joogsadaa hadal lama ag joogsado. Waxa weeyaan waqtiyadii kulmihii iskaga dambeeyey tiisiilaya oo kale dee waxyaaba badan wax kabad badan ayaanu magaranaysaa kolkaanu tabanadu waxbayna taraysay waxaanu lahayn kol haddii maanta kulmiya ku ceshaday oo dowlad cusub idiin dhalatay dee halkaasun baa laga sii ambaqaadi doonaayo waxaydin heli doontaa shaqooyin iyo dee wax nolol maalmeedkiina idinka iyo xaasaskiina ku filan weli ma hayno hal san iyo googona way jirtaa. Maalintii la codaynayay guryaha iyaga waxaa lanagaga soo guray Laankuruusel iyagoo waadhi cadaad waanu faraxsanayno dad la tabay baanu ahayno dee bulshada la leh cod muwaadiniin cod laleh magaranaysa xuquuq laleh ayaanu ahayn de waanu faraxsanayn waxaanu lahayn qodobkii lagu ololeynayay sinaan iyo cadaalad iyo aqoonsi. Aqoonsigaana waxaanu haysan in annaga lana aqoonsanayo ee ku dibadaha laga raadinayo maanaan moodin hase haddee waxaanu lahayn Soomaaliland haddii ay aqoonsato inteeda jilicsan leh iyo inteeda naafada iyo inteeda magaranaysa ee itaal khayr leh iyadana caalamka aqoonsanaya. Tii waxay u dhacday in la naylaawo oo aqoonsigii iyo midnimadii iyo cadaaladii waanu ka weynay haddii aanu nahay naafada gobolka. Marka waxaan leenahay madaxweyne cadaaladii iyo sinaantii walaal ya inaanu helnaanu doonaynaa caruurteeda waa la soo yariyaa haddii ay waxbarasho tahay haddii ay shaqo taqayna ma helno anagu Gebiley. Haddii aanu u tagno gaar ahaan bada saabka iyo golaha deegaanka iyo mashaariic waxa soo marta la wada ogyahay hay-ada yaryar oo magaranaysa dee baahiyaha bini'aadamka ka turjumaya haddii ay tahay abaaraha haddii ay tahay baahiyaha gaarka way yimaadaan mar walba ma aragno dana gaara oo yacni dad magaranaysa ay shaqsiyaad ahoo magaranaysa mas-uuliyiinta gobolka ka midi ayaa dana gaara ku fushada anagu
sababtoo ah muddo waxaanu ku noolnahay ee 27 sanadooda hadii aan magaranaysay dana gaar ah lagu fulinayn hay'adaha imanaya walaalkii la waxaad moodaa in indhaha la naga laabtay cadaaladii iyo sinaantiina waxaad moodaa in inta la laabay lagu tuuray godbaad moodaa waqtigan xaadirka marka madaxweynaha waxaanu leenahay annagoo naafadii gobolka gabeleeya waxaan leenahay war sidan si dhaanta ha la yeelo haddii aan taa la helaynin dalalka jaarka qaxootinimo aanu isku dhiibne nooli ha la naga siiya dalka waxaa kaloon intaa ku darayaa saxaafadda haddii ay noo timaado war naga duubto waa la caburiyaayo maxkamadda waaran looga soo jaraa taana ha laga daayo maayaramiinna waxaan leeyahay saaxiib baynu ahayne maslaasad nagu ilowda waa cabdirasaaq axmed hayaan ilka case star tv gebiley.